KNN. شركه عدعد جروب دلك اي دلك كينا وحرقه دمهستران قروحنا لودا صباح وناكسن دمان تيم بكو سو دواده ورك صبح اذاعه كلميه قودبدا ساكان ادينهينا وحا كميدا مدحوينها مامولك بنتلان وحالين لاغو عليه مساري مغالده غرو اي غوبلكه نوغال مدحدي كا قيب غشي حفلتي كا دحدي غرو دمان توت كو باقيس عفيني كو دقن دسورك سومالي ويالا ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab oo xalay ku dagaalamay duleedka degmada Mahada iyo gobolka Shabeelaha dhexe. Bil gudaheeda Al-Shabaab oo qarixii labaad ka fuliyay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Mareykanka oo dhisaya wada isku xireysa saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Djibouti. Ra'iisul Wasaaraha Kanada oo eryay safiirkii Shiinaha u jooga waddankaas. Iyo dadku dhintay toogasho ka dhacday Mareykanka. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Marka la subax wanaagsan waa xad taariikhdu ay ku beegantahay 27-ka bisha 1 January sanada 2019ka. Warkaasi oo fiisan saaka waxa la diyaaray Xabsa Khaliif Umar. Waa mahadsantahay Maxamed Cali Maxamed dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqsheen oo intaasii ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xalay lagu caleemay saaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi, sidoo kalena madaxdii ka qayb gashay xafladii ka dhacday magaalada Garoowe ayaa dhamaantood ku baaqay iscafin iyo in diirada la saaro ku dhaqanka dastuurka Soomaaliya uu yaala. Umar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Xafladan oo ahayd mid lagu caleemaysaarayay madaxda cusub ee maamulka Puntland waxa ay kulmisay madaxda siyaasadda dalka, madaxweynayaal, ra'iisul wasaarayaal horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, xubno ka mid ah beesha caalamka, qaybaha bulshada Puntland iyo qurbajoog dalka dibadiisa ka timid. Xubnaha ka hadlay xafladan ayaa ku dheeraaday iscafinta xubnaha madaxda dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay madasha ka tilmaameen muhiimadda iscafinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shuruucda in la ilaaliyo mar walba waa muhiim. Dastuurka inaan ilaalino, qawaaniinta kale ee dalka u degan aan ilaalino, sidaas oo keliya ayaa guusha ku imaanay. Wixii lagu heshiiyey dastuurku waa qabyaal la yiri, waxa noogu yaalla aan ku dhaqanno. Wixii dastuurka aanan noogu oolinne ha la iska warsado oo ha laga wada hadlo oon see yeelna ha la yiraahdo. Marka waxaan rabaa madaxweynaha dardaarankiisa inaan tixgeliyo, fariin laysoo dhiibana aan dhiibo. Madaxweyne intaas oo gosha sooma, Allah ibaarak fiik. Iga raalli ahaada maanta markaan soo socday anoo dhammeeshii dad badan aan isugu tagaa maxaa sheegi doontaana oo isleh maqaayadan galo waxaa ugu tagay oda biiqe iyo islaantii la dhihi jiray Caraweelo. Caraweelo kafe waxaa u shuban maxaa la dhihi jiray Kubatsino, odagana waxaa u shuban shaahi cadaysa oo maxaa la dhihi jiray Dangwis maa la dhihi jiray shaahige shaahi caana leh. Waxaan ku yidhahna dalkii aan u socdaa waxay dhahan fariin aan ku dhiibayna. Waxay ku yidhahdeen fariinta meesha u socoto Garowe la yiraa gey oo Soomaalida u sheeg shirkoodii uu naqanin shir laysugu yimaado lagu kala tago. Waxaa ka soo baxaano talaa ka timaado waxaan ku yidhahday suurageli weyso. Waxay yidhahdeen madaxdu intay qolgasho oo ku shirto oo shaah ku cabto ayagoo qoslaaya ka soo baxaana waxay isdhahanayay sheegin. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farahole oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland kana mid ah xilligan sanatarada aqalka sare ayaa hadalkiisa u muuqday mid kulul, isagoo ula jeeday khilaafka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedada, waxaase uu ku baaqay iyada oo la raacayo dastuurka qabyo qoraalka dalka in la dhameeyo khilaafka madaxda u dhexeeya.
مدحوين سعيد عبد الله الدني أيا كسكون قرشها وقدك سن بنتلان وحا وصو هذا القاضي إن حلقان حكومة ديسا أي قرشين يسو سيدي ديقان دا بوريلي دا قبل كبري لوغا ساري لها الشباب يداعش سيدي او هذا القاو ديقاي يدو او أهميات قارة لسين دون سوعلين تدول كمقان إيا دستور كبنتلان وقيحي دو هابين مقله دوهابيك مغلي أيامك سمين دوننا هيدها أمنية كلا دوان لنعيدها شروع دا استراتيجية دا ترد عيدا كتيادة دا هي حقوق دا وعن منان قارسين دوننا عرف ترك عناصر تارك قحسدة يكون ما ليسنا يبورها علم دو يعلم سكاد دوهابين بالله رنا أيامك سمين دوننا نظام كمالية ديت أنك أو حقيقينا إن دقن قلينتا يكون دقن كميزانية دا دولة دا أنسحيسي قلياش الدولة دا waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaad iyo nidaamka dawladnimo iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo soo xiray xafladda waxa uu soo hadal qaaday in uu caafiyay dhamaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugnaa madasha uu kaga qayb galay xafladda lagu caleemaysaarayay madaxda cusub ee maamulka Puntland waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqeynin 18 sano ugu dambeeyay dowladnimadeena meesha ay taalo waa aragna iyo waxa ay ina gaarsiisay waxa ugu sahlan oo kaliya inay tahay inaan la dhameystirin dastuurkii inaan la dhameystirin muddadaas la dhameystirin waxa ku xiga inaan la dhisin institutionskii hay'adihii shaqeyn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin maxaa ku raahdaa weak ay yihiin ay tacbaan yihiin islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xaray dhalay waxa la wixii la soo maray ana ugu horeeya waxaan leeyahay waad in caafiyay idinkan waxaan rabaa inay caafisaan waxaan ballan qaadayaa inaan idin la shaqeeyo hadaa tiin dowlad goboleedyo iyo hadaa tiin dowlada dhexdeeda baan rabaa ka dhexdiisa haduu ilaahay raado bacdamaan ahay odagii u dhaxeeyay iyagoo dhana insha Allah ana dhex galaaya oo howlahooda xalinaya haduu ilaahay raado laakiin mid ogaada mucaarad u baahanahay waa markii ugu horeysay ee xaflad nooceeda ah oo lagu caleemaysaarayo mid ka mid ah madaxweynayaasha soo mara maamulka Puntland ay kulmiso inta badan madaxda siyaasadda dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay ku dagaalamay duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha dhexe sida warkan ku dhameystiray Yunis Duran Cali dagaalamayaasha shabaab ayaa xalay weerar daba gala ku qaaday ciidamada ka tirsan kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM gaar ahaan qaybta de Djibouti xilli ay marayeen inta u dhaxeysa deegaanada kanaalka Shiinaha iyo deegaanka Dhingaras oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha dhexe ciidamada la weeraray ayaa ku sii jeeday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo markii horeba ay ka yimaadeen dagaalku oo qaatay saacado badan ayaa dhexmaray labada dhinac waxaana dareenka hubka la isku adeegsanayay si toos ah looga maqlayay degmada Mahaday ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga qasaaraha ka dhashay dagaalka maadaama xilli habeen ah ay dagaalameen goobta lagu dagaalamaynaayo xeed meel duura isgaarsiinta deegaanka ku agdhow aaga lagu dagaalamay ayaa hawada ka baxday inkastoo ay saaka dib ugu soo laabatay dadka ku nool deegaanka Dhingaras oo aan xiriir la sameeyay ayaa idaacadda kulmiyo u xaqiijiyay inuu jiro qasaaro kala gaaray labada dhinac ee xalay dagaalamay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabeelle ayaa qoraal uu soo dhigay baraha ay ku xiriiraan bulshada gaar ahaan mareegtiisa Facebook kaga hadlay dagaalkii xalay u dhaxeeyay ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab wuxuuna sheegay in Al-Shabaab qasaaro badan lagu gaarsiiyay dagaalka inkastoo faahfaahin dheer uusan ka bixin ciidamada Djiboutiyaanka ah ee weerar ka dhabagalka lagu qaaday waxay fadhiisimo ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sida wararku ay sheegayaan shalay ayayna yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ciidamada Djiboutiyaanka ah ee weerar ka dhabagalka lagu qaaday waxa ay fariisimo ku leeyihiin degmada Jalalaqsi sida wararku ay sheegayaan shalay ay yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyagoo qaatay agab ay diyaaradu ugu soo dejisay garoonka kadibna waxa ay dib ugu laabteen wadadii ay ku yimaadeen Al-Shabaab ayaana wadada u galay xilli ay marayeen inta u dhaxeysa deegaanada kanaalka Shiinaha iyo deegaanka Dhingaras oo ka wada tirsan degmada Mahaday ugu dambeyn ciidamada Djiboutiyaanka waxay dib ugu soo laabteen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaan u suurageli waayay in ay sii wataan safarkii ay ugu socdeen degmada Jalalaqsi xaaladda meelihii lagu dagaalamay ayaana saaka degan waa mahadsantahay Yunis bil gudaheed ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka fuliyeen qarxii labaad kadib weerarkii ay ku qaadeen hotelka Dito Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynu dheereeyay
ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii uu qarax miin uu ka dhacay meel laga raaca gawaarida ee ku taala magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Labada qof ee ku dhaawacantay qarax miin ee ka dhacay magaalada Nairobi Kenya ayaa waxay ahaayeen dad shacab ah isla markaana isu diyaarinayay inay raacaan gawaarida. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada tir badan oo ka tirsan kuwa amaanka Kenya iyagoona halka ay wax ka dhaceen ka sameeyay baaritaano ku aadan baadi goobka kooxii ka dambeeyay qaraxa ka dhacay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxa ka dhacay magaalada Nairobi isla markaana ay ku dhaawacmeen labada qof oo shacabka ah. 15-kii bishan gudaheeda ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar iyo qaraxyo ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya kaasi oo lagu magacaabo D2 oo ay ku dhinteen ku dhawaad 20 qof tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Waa weerarkii labaad bishan gudaheeda Al-Shabaab ay ku qaadaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mareykanka ayaa dhisaya waddo isku xiraysa saldhigyada ciidamadooda ay ku leeyihiin waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Axmed Maxmuud. Wargeys lagu magacaabo Foreign Policy ayaa waxa uu daabacay maqaal dheer oo ku saabsan in Mareykanku uu dhisayo waddo isku xirta saldhigyada militari ee uu ku leeyahay waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Waaxda difaaca ee Mareykanku waxa ay taagan tahay heer bilow ah ee mashruuc waddooyin dhulka ah oo kasoo bilaabanaya saldhigga Mareykanku uu ku leeyahay Jabuuti ee Limunia, kuna xiraya saldhigga uu ku leeyahay Soomaaliya, sida ay sheegeen qandaraaslayaal ku lug leh mashruuca. Qaybta ugu horeysa waxaa loogu talagalay inay isku xirto Luminia oo ah saldhigga militariga Mareykanka ee Jabuuti iyo saldhigga balladoogle ee Mareykanku uu Soomaaliya ku leeyahay. Waddadu waxa ay soo mari doontaa dhul ay xukumaan Al-Shabaab, iyadoo ay meesha ku jirto gobolka Itoobiya ee xuduudda ku yaalla oo ay xiisadi ka jirto, sida uu sheegay wargeyska warkan qoray ee Foreign Policy. Mashruucan waxa uu adkeynayaa joogitaanka Mareykanka ee qaaradda Afrika, waxaana suurtagal ah inuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda Mareykanku uu Shiinaha uga hortagayo ee qaaradda oo dhan oo Mareykanku uu ka leeyahay dana badan, gaar ahaan Geeska Afrika. Waddadu waxa ay noqon doontaa meel ay marto saanada ciidamada Mareykanka. In kolonyo Mareykan ah ay maraan dhulka waddada la marinayo waa khatar weyn. Dadka shisheeye marka ay Muqdisho ku dhex soconayaan waxa ay raacaan gawaarida gaashaaman. Xitaa haddii ay masaafo gaaban ka baxayaan magaalada Muqdisho, ciidamada Mareykanku waxay isticmaalaan diyaarad nuuca qumaatiga u kacdaa si ay balladoogle u tagaan. Ilo wareed la hadlay wargeyska warkan qoray ee Foreign Policy ayaa waxa uu sheegay in waddada dhexmari doonta Soomaaliya ay ku baxayso lacag dhan 75 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Mashruuca waddada lagu dhisayo waxaa maamulaya shirkad fadhigeedu yahay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, waxaana shirkadaasi ay ka mid tahay shirkado tira yar oo la shaqeeya taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika, Africom, iyo shirkadda qaadatay mashruuca midkoodna waa u diiday inuu mashruuca xaqiijiyo iyaga oo xiganaya sabab amni. Shirkadda mashruuca waddada maamuli doonta waxa ay horey maalgelin uga sameysay Soomaaliya si ay u gacan siiso shaqada Africom ee Soomaaliya, waxayna bishii January ee sanadkii hore Muqdisho ka furtay shirkad yar oo la yiraahdo Africa Expeditionary Services. Xuseyn Sheekh Cali oo ah madaxa macxadka daraasaadka amniga ee Hiraal ayaa waxa uu AFP u sheegay in caqabadaha amni iyo siyaasadeed ee keenay in la dhiso waddo isku xirta saldhigyada Mareykanku aysan ahayn meeshii ugu wanaagsanayd ee lagu bixin lahaa waqtiga iyo lacagta Mareykanka. Waa inay diiradda saaraan tababarka ciidamada maxalliga ah iyo xeeladaha kahortaga argagixisada ayna maamulada gudaha ka caawiyaan maamul wanaagga, ayuu yiri Xuseyn. Mas-uul ka tirsan saraakiisha amniga ee Soomaaliya oo wargeysku uusan magaciisa qorin ayaa waxa uu sheegay in mashruuca Mareykanku uu ku dhisayo waddada isku xirta Jabuuti iyo Soomaaliya uu yahay ismiidaamin, laakiin wuxuu yiri maalgelin kasta ee Mareykanka ka timaada waa la soo dhaweynayaa. Mareykanku waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dhinaca amniga, saldhigyadiisa balladoogle iyo Jabuutina waxa ay hoy u yihiin cududda militari ee uu qaaradda ku leeyahay. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhageysanaysaan, warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono. Ra'iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa eryay safiirkii u joogay Shiinaha. Ra'iisul wasaare Justin Trudeau ayaa eryay safiirkii u joogay dalka Shiinaha John McCallum. Ciirinta safiirka ayaa waxa ay timid kadib markii ay ra'iisul wasaaraha ku kala aragtay doonadeen in Mareykanka loo dhiibo gabar Shiineysa oo madax ka ah shirkadda Huawei. Ra'iisul wasaare Trudeau ayaa waxa uu sheegay in uu safiirka weydiistay inuu iscazilo laakiin Soomaa uusan bandhigin sababta. Markii dowladda Kanada ay Mark Wanhu ku xirtay codsi Mareykanka ugu yimid ayaa waxa uu ka carooday Shiinaha, waxaana ka xumaaday
waxaana xumaaday xiriirka Ottawa iyo Beijing. Ugu dambeyntiina waxay arintu sababtay in raisul wasaaraha iyo safiirkiisa isku aragti ka noqon waayaan in gabadh Shiinaha u dhalatay loo gacan geliyo Mareykanka. Gudahan warkii subaxay idaacadda kulmiye waanaga inta aad warkii ugu sheegay waxay ka heli karaan radio kulmiye dadna dhageystayaasheena baladweyne ayaa radio wadani naga dhageysanaya kuwa cadaado waxay naga maqlayaan radio cadaado gaalkacayna radio hayaan Mareykanka kala FM ayaa naga maqlaysaan subax wanaagsan amaan Allah.